muddo lagu qiyaasay toddobaadyo ayuu internetka fiber optic ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyay dadka Muqdisho waxa uu bilaabatay waaye ka doonkii hore maadaama ay la qabsadeen howl maalmeedka shaqeeya internetka. qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu saameynta ugu badan ee internetka qad la'aanta ka jirtay magaalada Muqdisho ku yeeshay. xafiiska Muqdisho ee telefishinka Star TV oo u kurgalaya sida dib loogu helay internetka magaalada Muqdisho ayuu la kulmay qaar kamida bulshada magaalada Muqdisho. aniga magacayga waxa la yiraahdaa Injineer Axmed Ali Xuseen waa agaasima waaxid farsamada wasaaradda faafinta Puntland. horta aad baan ugu faraxsanahay view optican soo noqday sababa dhibaato badan ayaa dhacday xiriirkii baa kala go'ay bulshada dibadda iyo gudaha ee la xiriiri jireen dadka. aad baan ugu faraxsanahay inuu soo noqdo even dad wada dhashay dad isdhalay ayaa sheekaysan kari waayay. warbaahinta udub dhaxaad weyn u ah bulshada ayuu saameynta inteedii badan ku yeeshay aafada internet la'aanta ka jirtay magaalada Muqdisho oo ay qayb ka ahaayeen wariyaasha ayaan dareenkooda weydiiyay. waa maasanta Xasan Toob internetku saameyn badan ayuu ku lahayd qaybaha bulshada Soomaaliyeed adeegyo badan oo hayay haday noqon lahayd in wararkii lagu diro oo dhanka warbaahinta in xogtii la raadiyo la helo iyo waxyaabo kale sidoo kale ajansiyadaha xawaaladaha shirkadihii waxyaabihii dhamaa way online system lagu shaqeynay adduunka muddooyinka ugu dambeeyay maadaama laga guuray adeegii manualka ah oo loo guuray adeeg digital saameyn badan oo ku lahaa. waxaan kamid ahay bahda warbaahinta muddo toddobaad ku sugnaa magaalada Muqdisho runtii si gaar ah ii saameeyay maqnaashaha internetka uu ka maqan yahay caasimadda. shaqadeedu dhan waxay ku xiran tahay oo waxaan oran karaa 99 shaqadeedu waa shaqo ku xiran internet. websites baan wax ku qoraa waxa jira NGO iyo dad aan u shaqeeyo oo iyaguna warbixinada aan isku gudbisano through internetka. marka waxaad moodaa special 3 maalmood ugu dambeeyay dhibaato gaar ah ugu haysay. hadalhaynta magaalada ayaa inta badan noqotay sida loo helay internetka Muqdisho oo muddo ka maqnaa inkastoo ay jireen shirkado qaar ah oo si aan toos ahayn u bixinayay qadka. Xasan Mustafa Isxaaq Star TV Muqdisho.